اوكي حتى وحنا هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام ورا الله عندكم يا كستاكي تيوبتين انت حنوصل إلها عافية انت عاد ما تقبط إلها وزيادية انت اللي متين إلها جنة فردوس حقية مات وحنو مرتي أورا شي نعيمة دعالة وذا تقانين كل جين قبر ولا شي رمت يوتيوب يدي ذا آد آن ما عرفت يوتيوب كذا ذا وحرنا هاي أيضا كي كحيران آن آد سكو سبورت غري نواي إن وحواي حبدي قدم بي وحواي ذا شرفت لها ما عرفت يوتيوب إيه ما عرفتي إن سيدا في عنو هاللي تشري وشرتا ولا شيء ما أنت لكن يوتيوب قالوا شوية أصلا ما أنت ولا شيء وحيتري يوتيوب كأني قلت بس واي ما عرفتي دبدا مبسوق قلاي يوتيوب كده ويد اللي تقريسة سوشيال ميديا ولا ماي كبح ضي مركي أنا أنت اسمك يسوق قرتي وحائر ولا شيء قف كلا ما عرفتي لا ما هالله أنا وري سنايبر مركي روعقة ببرق نت هاي موت مركي نعيم السود و وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا بيرت عاد وما تنتهي قناة كعك يسود ويسي وحار ربعنا هل كان كسلامه أصحاب تيدا ندكي ونوناك سنة أو يوحرنا أفرت سنة I think أفرت سنة إنك تجري أفرت سنة للصور دافي ندكي سبسكرايب سينا ندكي سيد في يعني إلى سعودي ندكي معركة كومنت كفي يعني يسوق رجلي رنتي ند أهل الشرف أيوحرنا ند عاد ونوناك سنة أيوحرنا ما شاء الله إن يوتيوب كا أما سوشيال إن أف صدق بريكور أيام ما أركت أنا اللي تجري جبي أهانتي سا أنا أنتي قاعد وحن أو أصحابتي حتى أوسي شيءين أو ما أركتي علاسيو بدن أو لنا ما أركتي برايفت لايف كي كإما ذي لنا عبس نسيدي أو ما أركينه أن وينيني ما أركتي برادة كتير ذي لنا ما أركينه حجام ذي يو بزنس كي أسميناي لنا عيال كي وما أركنو برنامج بدن كقرن أو ما أركتي ده عشفير وحياة وذي واي ما قرتي برنامج كانوا يحبه هي وحنا صودي يا رسيد إن هذا ما أركتي وقتي جلست إن أيامي قدم بي وأركيس حتى قارق أنا كورسارنا كسو هاللي يعني وحب وبسيس إن ساس تردد مركو حواي وقتي هاد أو ما هاي مركز سوق لا يحوجا وقتي هاي time كانوا كدونا هذا رنتي إذين شيءو social media especially سيد ما كان سوق لي وها هذا ما أهم هذا هو ذي وأركتي ماشي وحواي والله هاي قفرت إلهي كعب سنة ماشان أيامها وأركتي ماشي وحسن نقطة فاضي ميرا وحين نقطة فذا حد ميرا يعني هدي حتى قادر رادين إن ده ها ده ها وحبضنا بصورة عاية حوجها وحواي إيمان كاجي حتى بدعي فاي ماشان مركا إن لكن س لا إيه محرن وحلقة عودة بدنا نسمعها ما لا محرن نعيم عمور إذا سمعنا يوصل ما لا إيه محرن يوتيوب كي فيسبوك لا بد بواد اللي يتكري فيسبوك إن كستو عن هذوي مدة صدح سنة أفر سنة حتى حبسوا قري وسكفرنا لكن توتال وابس كده اللي يتكري سو رأس كده جري فاميلي فوتا كجري وحاسو أنا وهو ذا كساري وحماش كليه حتى استعماله وسناب شات أو عن ربو برودكت كي أنا كسوة بنديكو إن أنا ما أركتي وحيم كوه حي سيستو لكن يوتيوب كي فيسبوك وان إسكا ما أركتي وإسكا حري أدنى ذات كي وحرنا وأمهد علينا يا إن شاء الله جزاك الله خير ده ما أركتي وإذا حي سيدونا عدو إلى يراد يا حرجيني إن أنا سون غتي وان دي إن شاء الله you cannot say never and hey the thing is and waruno sa sheegi so youtube ka sidoo horma youtube ku wa qasmay youtube ku waxa way somali waxay noqotay waxaan kala maantana wax leela xamara maantana wax leela jasjara aya maantana wax leela ayna aya maantana qabiil iyo qurna lo wada baxay and waxa kugu xigo kale taas and nin ba waxa ka sheekayna sheeka dhacday وبودايا وحبو مقلايا قبل أوهينيس أوهينيس ومقلايا وحبو مقلايا فقودها فيديو سوتجنا وحسنية لغاية هور مرن مكت وبدا سيدانا الله قلي بكتر كيدي سوق هذانا كيف حمي بكتر كيدي سوق هذانا عندي دور عشاك دي وحي نقول الشيكة دي شيكة برنكا في فيديو كلو سوق هذانا حلو يقرر عليها هذا ولبو ذي أخنتي ديك واي كعي ها absolutely إن هاد واعرفتي وحواي نيني ناقز قرسنا برنك القصة مينا نيني ناقص فورا يبرق لو سما ولي غير ما عندك وحيالا نوع عصو كليتو والله ابا يعني حواي وحلا روح ما ذا واي رنتي وحا اركيسا يعني
قف حجابك سو قاعده حجابك ام جلبابك وايه ما اركتي قف دنو استرن او هدنا ما اركينو نمن يو برانك وح اي وحرام وحان ما قرتين انت افك لو غليناي يعني وحي لغا يبينايو لكن وحا وايه قف كاس رك منك اه قبردان يعني almost جنعسي عمل قبله ان ما اركينو لغا جرب يعني لا يبسناي او كلي انا ساسه او اكتهي ما قرتي وقبلي با لو سو جيدنايا سي فيوز كلو كعصدو marka سبحان الله اله ارساقت بحيه يعني وحيابها سيده قار وح لو رادينايو وا الله كعبسي وحاد او فوق وا وح لا لا لبود رنتي ما جيل كهدا عصب ما عرفت جيل كهدا كو جيرنا دليرادا ان هدا كو ذا جيرتا اما تيك توك انا قطام يوتيوب انا ابا عدك ما قابين اد او قابين سنة ام لي وا كمبيوتر كوا كمبيوتر عدك ما مخلص هات سفي عمي مخلص انا كي قلت ما مخلصي ها سفي انا ومغلط ها حوغا ان ماشي لا دايره عندك يرك دايره وحير والله هو ديري وماشي وجود البيت هو ما قلناها لكن اي هوب انه دتك اي سي مركي اي سي جوجل هيت كي سمك خوغا شدمو ها وما عرفت هل اللي جوجا waxa way social media hadda dhalinyarada ku jirto oo wili caada dhalinyarada dhalaanka yar yar ee 20ka iyo 30ka ka yar waxa waaye in waxay ogaadeen hadii ay brand sameeyaan hadii maarat waxa wax ka xun u sameeynaa inay view ku helayaan absolutely more view ku helaan oo more lacag ku helayaan waxa waa meesha lacag ka imaanayso inkaba ka imaanayso marka halka inta shaqaysaa wax barta wax barashada dadku soo jeedin lahaayeen een waa waxay noqotay in la ismaarato la jirjiro maanta la iscaayo oo qabiil la isku jirjiro teeda kale hadda u fiirsato YouTube-ka ama social media een boqolkiiba toban ku jirto waxbarasho channel waxbarasho sax inta kale to waa channel wax Allah la xaq sheekeynaa qooni every single day waa soo farisanayaan wax Allah la xaq sheekeynaa ma taqaan teeda kale to maskaxdiya naga haleeyeen because aniga runtii waaga hore saadi u sheegtay bo way goorana kuma dhex jiri jiray Soomaali YouTube ay soo dhex gelisay Soomaali Carab ay ku dhex jiri jiray sax hadda Soomaalidu waxay noqotay waxa way maalin maad ka saaray wax ka mucjiso oo ka naxiya ama ka yaabiya arkaysa waxa leedahay masaan ahaan tirnay mise haddii waqtigiis bedeleen mise weligeed aan da soo jiri jirto ilaa Soomaaliya ilaa last 10 years sidaana ku nooleen oo sidaana ahay because waa dhex gelno kamaad wariisi mise sidaan waa runtii reality-ga dadkayga ma sidaana ma sidaa isaa muqt ma walaalay waa runta horta waxa arkaysaa in hadda arintan ugu dambeysay hadda aan arkay xataa shalay miyam samaanta aan arkay wiil ahmed beef la dhigi jiray oo heesi jiray oo hadda alxamdulillaah ahmed khair loo bedelay oo ilaahay subxaanahu ta'aala heesihii iyo wixii ilaahay ka madoobeeyay oo hadda xaramka joogo ma aragtinin ma sha Allah yaani waxyaabaha mucjisooyinka oo arkaysid waxa kamid ah in hooyadiis inta meesha la soo dhigay miidii ha lagu tuugsanay oo wiilki xataa isaga ooyay oo qaracan ah oo hadda videogaas aragtid aad naxaysid oo meesha soo faristay oo dibaatadiisa sheeganay ha oo dibaatadiisa sheegay oo wiilki ooynay yaani waxa waay waxyaabaha meesha ka socda waa yaabaysa ma garatay dadkii is jilaafeynaya labadii qof oo ma aragtay wax oo xurjuf ka dhaxeyso miidiyihii ay isku soo isticmaalaya Soomaalidi intooda badan Ilaahay qeyr badan hasiye hal dhinac ayay ma aragtay oo reedhi xukumaan oo hal dhinac intay dhageystaan wax arkaysa halkii dhinac markay maqlaan qofkii iyagu habaartamaaya qofkii oo reedhi iyagu aaminay yaani waxa loo baahan yahay meelo badan inuu qofka fiiriyo diiniyan ba dhinac kale ina fiirisid qofka wixii kale aaso jaa qofkii already waa la judge gareynaya yaani community-ga Soomaalida aan ku dhex jirno aad ayay u fududahay qofka sumcadiisa one day in dhulka la galo waxba lama aha waxba lama aha waaba haa suuqa bayir calay salaam wuxuu yiri fa in jaakum naba'un fatabayyanu saayid quraan ahayd wallahi maskaxdeedu waa waafida waqti dambe noqda waawda waxa waaye waxa waa haddii qof faasiq ah ila yimaado war adoon warkaas tabayyan yani adoon warkaas ogeyn wuxuu yahay meeshu ka imaaday haskala ordino haskala ma aragtay gurbaan ha qaadanay waa muqt ha absolutely ana waa dhinacii kale ogeyn waxa arkaysaa dadkii waa wada emotional waa wada qiiraysan yihiin wax markii qofkii ooynayay arkan waa la ooyayaan qisadii ma hayaan waxa laga yaabaa badanaa waa dad daalimiin ah waxa waay hasha geela cunto cabaada dad already wax soo qasay ahadhowd halkaan soo fariisana innocent victim iska wada dhigaaya marka waxyaabo badan waxa wayna iska ilaalisaan waxa laga yaabaa inta badan dad masaakiina ina idinkii
وقفك صور دباتين ابن كين اسيد دباتين يسين وحالقيا بعد دد منتل استيت كود او وناكسنين او اوريدي فراجل اه ina idinka hadaladiin wixiin uu qofkii ma aragtay markii miidiyaha la soo geliyo aad ka daba qaadataan uu qofkaas naftiisa halis galo waxyaabo badan miidiyaha wax kasto la soo geliyo iska aaminina waxa way inta badan aad ku soo galaayeen irsaaqadii ayaaba ka gashay ma faanta inay ma aragtay ila irsaaqad tan ka qeyr badan qofka haasiyo because waxaan eegti ilmaha xitaa la siinay ama naftaada asiinay ha waa badambi ba yani qof dhan oo xan soo qaadayo maanta dhan ma aragtay yani warka dadka kale kan baa mushtaraay maanta hebel maxay tiri hebel muxuu yiri hebel codkan secretka yani dadkii meeshii lagu wada fadeexaynaayo dadkii xitaa waxaa moodaa toosh in la isugu ifinaayo dadkii la isku diraayo qabaa'ilo waxyaabo ma aragtay marka insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka soo wada hadeeyo laakiin miidi hadda wuxuu noqday meel halisteeday runtii leedahay qatar badan waxa waay waxa la yiri dariska marna la yaab maal dhig jiray marna kudayo marna kadda marka maashi waxa waay hadii lagu sii anaka la sii darno ha qatarteeday leedahay marka aad u miidi hadda u xumaaday dadkii waxa waay anything for views wixii waxa waay been dadaa sheekooyin been ah hadda soo alifay heer waxay gaartay xataa dadkii inay guryahoodii ka waramaan nimankii ay kala tageen ka war diinta maxay ka qabtaa waxaas qurnin aashaleeto aad ma aragtay isqabteen aa meeshaan la soo farisana waa laga waramaaya yacni guryuhii dadkii ka waramaayaan fadeexad ka weyn ma jirto dadaa u socabto maayo maasha allah gabar fariida tahay yacni waxyaabaha waxa waay moraal ku socoto maayo waa qofka kan gurigiisa asaga soo rafaadiya soo jijibiyey and waxba aan meesha ku haynin he's not happy that you're happy so move it adigii ku duduminaya ha absolutely marka waxa waaye qofkii kale dhinaciisi ma haysid waxaa laga yaabaa qofka inuu qofka daalimka ay yahay marka qofkii kale ahaa maasha allah qof yacni iska fiiriya waxaa qoreysaan iska fiiriya qofkan ma aragtay wuxuu idiin sheegaayo marka insha allah walaalayaalo ma rabo inaan idinku dheeraado sida kadiska aan idinkaga tegay umbaan ma aragtay huda waxaan soo qabato tirnaciima balkaale explain yourself marka maxaa hadda uga tegaysaa insha allah waxaa rajaynaynaa marka hore intaada naga tegin inaan kaa maaragtay usii buggaraysano insha allah at least once a week inaan maaragtay gabdhaha walaalada ayada runta u sheegno oo maaragtay realityga iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin nolosha caafimaadka guriga ilmaha waxay rabaan ha noqoto markaasaan ka hadlayno inaan ka wada hadalno sax brogram hadduu jiro muhiim ah insha allah waa isoo qaban kartaa sometimes maaragta firaaqahayo waa kaala qeyb galaya insha allah waxyaaba communitygeena waxaa jirta muhiim ah oo runtii aan focuska inaan saarno u baahannahay communitygeena waxyaaba badanaa ma aragta naga dayacan dhinaca ciyaalka waxaan ku leeyahay ilmihii overdose iyo drugs ayuu wada baaba'ayaa ciyaalkii waxaa waaye depression dhibaatooyin faamiliyada haystaan ciyaalkii ma aragtay oo guryihii aad u burburaaya waxyaabo tiro badana communitygeena ka socda oo u baahan focuska inaan saarno laakiin ma ahan inaan maanto dhan ma aragtay blaaye maxay tiri iyo hebel muxuu yiri basically miidiyihii wuxuu noqday gasib kalam ma aragtay gasib kalamka la akhriyo oo kale ma aragtay ha oo camal uu noqday wixii fog wixii riyaalad dadkiina waxaa moodaa in waxaas ay u bateenba ma aragtay laakiin waxyaaba badan oo muhiim ah oo communitygeena ay u baahan yihiin aa jirto insha allah dadkiina ku jiro wanaagsanna waxa waaye dhinac maanta balaha dhinaca ah u jeesanina waa loo baahan yahay meeshii balance in laga helo ma garatay dad wan wanaagsanoo wanaaga ka shaqeeya in la helo marka da insha allah waqtiga ay baahatid once in a while hadda waqti idin hay waa kuusoo galayaa hudo wix program oo maarkino markaas muhiim ah insha allah dadkaygi waa idinkugu celinayaa dadkii igu xirnaa inta soo sano igu xirnaa oo aadka aad ayaa idin jeclahay runtii dad ehel sharafa igu xirnaa aniga yani xabad iyo laba mooya 99.9% dadka igu xirnaa dad wan wanaagsanay ahaayeen insha allah cafiyo masaamax qofkii maalin kelmad xun xataa iisoo qoray cafisa iga tahay insha allah idinkana iska kay cafiya adduunkan waxaa waa ramadaan aan ugu soo socdo hal iscafiyo qofku waxaa fiican inuu nadiif yahay ma garata insha allah waxba cuqudad iyo waxba ma tarayso bil adduunkana waa iska yaryahay waa iska kooban yahay haddana waa ujeedaa waqtigu iska sii xumaaday
marka insha Allah caafi masamax dhamaantii kulligiin insha Allah ay hubina idinka iska caafisaan hadaan ma aragtay wax xun un maalin un aan in erihdu ilaahay raahay naa dad fiican ku xiran ma sha Allah hada wax waayaan insha Allah wax soo gidi boostaan dhahayaan in ciima soo gidi gel doona insha Allah saan ogaana YouTube ku xiga baxday ma sha Allah kulligood wax waayay cidii naciimo qofta kadiyo ka daawan jirna meesha way way uga baxday maxay saas u sameysay su'aalo badan ay soo weydiiyeen ma aragtay commentiye badan ay soo bixiyeen haddana insha Allah kulligeen insha Allah waxaan u rajaynaynaa walaashay naciimo ducale horumar wanaagsan ilaahay inuu reerkeeda iyo gurigeeda uu khair maaragta ugu sameeyo casa tuxibu shay-an maaragta huwa sharu lakum waxaa laga yaabaa shay inaad aad u jeceshiin oo shar idin yahay inaad aad u necebtiin inuu khayr idin yahay laga yaaba marka waxaa laga yaabaa arintan ay samaysatay go-aankan inaan maaragtay khayr u yahay maaragtay anagana aan ku wada gacan qabano oon ku niraahno good for you if you thinking about ciyaalkaaga iyo reerkaaga haddaad horumarinaysid that's the most important right now aniga idila hadlaya war waayeela ah gabadha igu yaraata say jirtaa marka gabadha yariista ilmaha beebiyaasha haysato maarata shaqa iyo ilmahuday wallahi billahi yaa dumar soomaali hadaanana yaraanta waan jecelnahay yaa waxaa yaraanta jirtaa war waayeela hadda ii sheega gabadha igu yaraata say jirtaa gabadha waxa way gabadha maskiinta iskuul iyo jim iyo maantana kan geeyay kan soo karkeeyay kan geeyay baabuurta waxay ku jirtaa waa hore aan ka baxay aniga maaragta anaga hadda retire markaan sameynaan bilowna youtube absolutely ayada laakiin ilmo yar ayada weli u joogaan oo shaqo ordaysay bilowd oo haddana shaqaale ah oodagii shaqaale yahay yacni qof maaragtay ma aha qof guri fadhiso ma aha qof youtube lacag raadinayso maatran hoo shaqadeeda dhan usoo dhigatayna ma ahan oo maaragtay youtube shaqo ka dhiganaysa ma aha shaqadeeda waa lifekeeda gooli waay youtubekan waxay u furatay wuxuu ahaa inay maaragtay gabdhaha walaaladeed wax alaal wixii ay awooday inay kusoo kordhiso wallahi inkam qofkii ka sameynaya alxamdulilah it's good dadkii ma arkino laakiin haddii ma aragto wixii noqoto fadeexayn iyo qof ceebe iyo laakiin haddii intu qofka soo galo wax wanaaga oo inkamna ku helaya alxamdulilah laakiin tan xaaraanta markay noqonayso maanta oo dhan markaa ka ganacsanaysid yacni dadkii ma aragta hadaladoodii iyo wixii iyo codad iyo wax iyo dadkii laisku wixii waxaa waa runtii dad waxaa jira niciimo dad waxaa jira youtube usoo gala yacni inkam ahaan kulli haddii la wada fiiriyo dadka inkam ahaan ee loosoo wada gala waa laga shaqaysaa maadaama aad guriga fadhisid aad waxba qabanaynin oodan banaanka inu aadan iskuulna dhiganaynin guriga ilmihiina kuu joogaan waqtigeera firaaqada laada adaa tedi minutes usoo dur video no problem inkamna kuu noqdo waa arrin sharaf oo laisku diidaywaa wax ka fiican malaa lan waaba shaqo firii ah adoo gurigaaga fadhisid oo meelna aadayn qofna ku canaadayn qofna ku dhibaynin dabarkana usu ku jabayna sidee saacdadaa soo istaagnaatid mogta laakiin dad badan oo waxaa jira maasha allah iyagoo gurigooda ka shaqaysanaya cuntadooda karsanaya ka sameeya videoyaal inkam ka samaystay dadkaasna dad ka sharaf badan malaa lan waxayba keeneenba caqliga ah maxay ahayd inay ay maxay ahayd iyagoo gurigooda ka shaqaysanaya weelashooda dhaqanaya cuntadooda karsanaya keegooda samaysanaya inay inkam ka sameeyaan soo saas maaha absolutely marka laakiin dadka dad lagu laga hadli kara maa dad sharaf la waaye laakiin dadka waxa waaye dhibaatada yacni isku dayay inaysan wax kala samayn inay yacni fidnadii ee awalba adduunka la joogeen ee youtube iyo meelaha lasoo galay marka ilaah naga najeeyo dadkaas sheekadooda marna inaan galno walaashay hadda anaga maanta ku macasalaameynayna meesha channelkan duruufta qabsatay iyo siriisanka ay uga tagteen ee nooga sheekaysa waad maqasheen videogooda daawada kulligiis sheergareeya wax allaale wixii duca idinka rabnaa commentyaar xun idinkama rabno inaan loo soo duceeyo aydii ciyaalkeeda reerkeeda inuu ilaahay isku waaro oo meel fiican gaarsiiyo kulligeen insha allah hal kelmada ugu dambeysa intaanan xirin waa 19 minut sii marooyaay ha insha allah kelmada ugu dambeysa waxaa waaye walaalayaalow ha la isku ceeb asturo wallaahi qofkii hal ceeb asturo ilaahay intaasoo ceeb u astura ha la isku ceeb asturo weliba especially dumarka dumarka soomaalida waxaa u malaysaa yacni in aan aada isku fadeexayno aada isku dabagalno aa umalaysa annagiina inaan cadow isku nahay yacni in badan nimankaan ka cabaadnaa laakiin wallahi ani mar walba waxaan dhahaa annagii yaaba ma arkino badanaa isku fiirfiirsana marka insha allah walaalayaalow ceebtaada adi ceeb walaasha haddaa faafisid adoo ceebtaadi faafiyo kale u arag teeda kale waxaa waaye intaa dad busy ku tahay oo dad aad dhibaateynaysid oo gabar ceebteeda ku maqan tahay ogow inay maalin maalmaha ka mid ah gurigaaga ay kusoo noqonayso insha allah dadka ceebahooda astur dadka ceebahooda ha raacin
dadka maaragtay walaalaha hadaba gelin insha allah marka dee khayr iyo barwaaqo idin rajaynaya aan isku soo duceyno cafiya masaamaxa aniga iga wada tihiin idinkana insha allah iska keysoo cafiya qofkan maalin uun maaragta xataa hadal xanafle aan ku iri insha allah khayr dee waa ku salaamaya huday walaale aad ba umaasinta jasaakallah khayr hadii ilaahay nafna u gaarsiin waxaan isku dayayaa inaan maaragtay brograma maaragtay tacliimi ah aan atleast xitaa bishii hal mar ha noqoto bishii laba mar ha noqoto waxay rabtaa ha noqoto inkastoo darmadaan ay nagu soo fudayso la xiranay dukaamadii maaragtay inaan maaragtay sameyno oo gabdhaha walaaladay wacdgelinay dadka ku jecel oo jecel inay wax kaa dhegeystaan insha allah ogna insha allah ku ligayo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.